adeegso gefafkaaga tagtadaadii wada kacaakufka iyo daqanimooyinkii ahayd taasoo idinkala irdhisay adiga iyo salaadaha hadda waxaa suuragal ku ah inaad u adeegsato suubinta noloshaada waase haddii aad ka faa-iidaysato si aad ugu noolaato nolol wanaagsan tagtadaadu waa isha ugu hodansan ee aad ka helayso waaya aragnimooyin aad kaashato si kastoo aad u akhrido dhiganayaal xugo badanna ugu hesho tagtadaadu waa meesha keliya ee kugu habaysa xogaha ku habboon noloshaada gaarka ah jidka aad maanta hayso si aad ugu mid noqoto kuwa dhowra salaadaha waxaa ku xiran liibaanta adduuniyo taada aakhiro hadda waxa aad dagaal kulula galaysaa naftaada iyo shayddaanka waxaana dhici kartaa inaad guuldaraysato wakhtiyada qaar ee adigu ha ku laalaaban gafafkaagii hore dagaal kastoo ay kaaga gacan sareeyaan nafta iyo shaydaanku salaadahana ku dhaafiyaan fadlan si xeel dheer u furfuro oo u falanqee kadibna garwaaqso sababtii keentay guuldarada qaraadh nin ka mid ah dadka murtida badan ayaa yidhi daqonku waa qofka laba jeer ku laabta gafafkiisa qofka maskaxda badan waa ka qaldama mar keliya dibna aan ugu laaban gafafkiisa halka qofka maskaxda badanna ka yahay ka wax ka barta gafafka ay galeen labada kooxood ee hore kana dheeraada falalkooda aniga iyo adiguba waxa aynu jecelnahay inaynu ku biirno kooxda ugu maskaxda badan waqti kastaoo ayna dhaafaan salaaduhu waxaa waajib inagu ah waa inaynu diraasayno wixii keenaya kadibna ka dheeraano gefka xilligii aan ku guda jiray la sheekaysiga dadka ilaaliya salaadaha waxaan ogaaday inay si toosa u adeegsadaan xeerka odrhanaya doqonimooyinkii aan falay waxa ay hantiyeen dhaqano sugan oo aan isbadbedelin kuwaas oo ay ka dhexleen waaya aragnimooyinkoodii hore tusaale badankoodii guryaha ayay kusii weysa qaataan marka le eedaamana si fudud ayay u tagaan masjidka waxaaynu wada og nahay inuu shayddaanku inoo sawiro inagaoo kabaha iyo sharaabadaha saarayna xanuunka aynu dareemayno wakhtiga waxa aad mooddaa sidii oo la inaga saarayo gows ama surwaalladu inaga qoyayaan ka hor balanka muhiimka ah ee aynu leenahay salaada kadib waxa kale oo dhici karta inuu inoo sawiro kabihii oo la xaday iyo saacadihii quruxda badnaa oo aynu kaga soo kacnay masjidka dhexdiisa wakhtiga waysada shayddaanku wax uu karaa inuu kugu waswaasiyo boqolaal qiil kuwaas oo iska dhammaanaya islamarka aad go-aansato inaad ku tukato guriga marka aynu soo laawano salaaduna ina dhaaf waxaaynu ka warqabnaa duulaanka adag ee inagu soo aadan taas oo ka daran kii guriga dibaddiisa salaadduna sidaa ayay ku dayacmaysaa sidii aynu hore usoo xusnay كوحدة كوكوليسة إلى لنت سلاظه وحائطه كذان إسلام من تأي مخلان إيدان كسلاظها فرصة نمسي وحكاسته كهبسة من نية سلاظها هرعي أسوبرتين المركز تو وقتك سلاظه ديب أرعو uu soo kordhayo culays horlihi sidaa awadeed kuday inaad diyaar u noqoto salaadaha ka hor wakhtigoodii si aynu naftu kuu saarin cadaadis kale oo cusub halkan waxaaynu ku sheegaynaa xeer muhiim ah markala joogo cilminafsiga waana sharciga shanta ilbiriqsi sharcigani waxa uu leeyahay insaanku waxa uu haystaa shan ilbiriqsi si uu u dejiyo go'aamada yaryar ee maalinlaha ah haddii uu sidaa yeeli waayo go-aamadani waa iska huleelayaan tusaale subixi marka aad maqasho codka jalaska ku toosinaya shanta ilbiriksi ea ugu horeysa haddii aanad kicin hurdada ayaad iska sii wadanaysaa dhanka kale caqligaagu waxa uu haystaa shan ilbiriqsi si uu go'aan ugu gaaro ilaalinta nidaamka cunto eaad u dejisay naftaada tusaalaha sare waxaa la mid ah salaadaha isla marka aad maqasho eedaanka haddii aanad hore ka kicin jirkaagana gelin xaalad dhaqaaq sida inaad tagto goobta weysada ama masjidka shanta ilbiriqsi ee ugu horeeya nafta iyo shayddaanku waxa ay kugu bilaabayaan dagaal adag oo ku aadan sidii aad ugu tegi lahayd salaada taagan shaqhsiyan sababaha kale uu waktigu baray kuwaas oo iga caawiyay ilaalinta salaada subax waxa ka mid ah inaan ku meyrto biyo qabow mar kasta oo aan ka kaco hurdada ama ugu yaraan inaan mayro madaxa qodobkani waxa uu xoojiyaa oo dardargeliyaa shaqada habdhiska dhiig wareegga ee jirkeena ugu dambayn maalinkayaanu ku bilaabin adiga oo dareemaya wax hurdo ah haba yaraatee waxaan ogaaday qayb ka mid ah salaad dhowrku inay cunteeyaan salaadda kadib waayo waxay aaminsan yihiin cuntadu inay keento culeys iyo caajis dhanka kale waxaa jirta koox kale oo horreysiisa cuntada kadibna tukata ujeeddaduna waa inay helaan tamar ah. iyo awood ay ku tukadaan salaadaha adigu istijaabi labadan kooxood midka aad tahay wax ka baro gifafkaaga maalinlaha ah ee idankala erdheeyay adiga iyo salaadaha furfur oo falanqee gafafkaaga kana dheerow inaad ku lalaabato mar kale tamar ma lihid si kastoo ay yihiin xaaladahaaga maskaxeed iyo kuwaaga jireed iyo wax kasto aad dareemayso sida daal wahsi hurdo gaajo ama xitaa waxqabad la-aan dhaqdhaqaaqu waa waxa kaliya ee si dhammaystiran kuu bedelaya hadalkan waxaan kasoo xigtay culimada cilmi nafsiga dhaqdhaqaaqu waxa uu dhaliyaa tamar inaad ka kacdo fadhiga oo aad aado goobta waysada halkaasoo ay biyuhu gacan qaadayaan foolkaaga iyo addimahaada kadibna aad u boqosho dhanka masjidka falalkani ishuwani waxa ay ku siinayaan waxoogaa tamara oo ku sahlaya inaad iskaga tirtirto dareenka tabane ay dareemayaan maskaxdaada iyo jirkaagu laakiin in badan oo ka mid ah xeertamatukadayaashu waxa ay filayaan dalla-aantu inay wax ka tarayso xaaladda taban ee ay ku sugan yihiin waa ay iska fadhiyaan iyagoo aan waxba gacanta ku haynin waxa aanay ku hadaaqaan xaaladdeyda ayaa xun oo waa aannu daalannahay waqtiga waysada isbedelo aawon ayaa ka dhaca jirkaaga xiliga ay biyaha qawoob taabtaan xubnaha jirka sida gacmaha lugaha iyo wejiga waxaa yaraada dhiigga dhexmaraya xubnahan waayo heerkulkoodii ayaa hoos <muchas> u dhacaya haddaba si uu iskugu dheeli tirmo heerkulka guud ee jirku waxaa xoogaysta dhiigga ku qulqulaya xubnahan waxaaanay dareemaan firfircooni dheeri ah dareen wadayaashan markaay xiriir la samaynayaan xarunta guud ee maamusha jirka oo ah maskaxda insaanku waysada kadib waxa uu dareemaa firfircooni dheeri ah waayo maskaxdiisa ayaa iyadana dareemaysa firfircooni xooggan sidaa aawadeed waxaa dhaqan ah in biyo qabow lagu shubo madaxa iyo wejiga qofka miir doorsooma biyaha qabo maskaxdu waxay u baraarujiyaan baahida loo qabo in dhiig lagu shubo xubnahan taas oo keenaysa inuu si deg deg ah usoo miiraabo qofkii suuxsanaa ama miirkiisii waayey sidoo kale cilmi baaris ayaa xusaysa inain dadka maalinkii dhowr jeer weysaysta sandaarsada kadibna biyaha iska soo celiya uu sankoodu sida badan nadiifka yahay waxyaabaha ilmi qabateynka ah ee uu qofka ku keeno xanuunada mar kale cilmi baaristu waxa ay leedahay ku aad dukan sankoodu aho iyo gobaad ay galaan ilimiqabato badan oo kala duwan weysadu sanka waxay ka ilaalisaa xanuunada sidoo kale waxa ay ka hortagtaa jeermisyada u gudbaya habdhiska neefsiga ee insaanka waa dhab in heerka kansarka ku dhaca jirka uu aad ugu yar yahay wadamada muslimiinta oo cimil ahaan aada ugu kulul wadamo badan oo wa caalamka ah maxaa yeela weysadu waxa ay baabi'isaa ka hor inta aynu isku aruursan oogada jirka walxaha halista ah ee kiimikada ah kuwaas oo ka dhasha dhididka qofka sidoo kale marka ay falaaraha qoraxda ku soo dhacaan oogada sare dabaqad ka mid ah ayaa kululaa tawaayo waxa ay nuugtay falaaraha qoraxda dabaqadan waxaa lagu magacaabaa ainusafiyar falaaraha qoraxda ayay kusoo deysaa dhulka waxaanay saameeyaan dhammaan walxaha koryaallo dhulka oo uu ka mid yahay insaanku tijaabo cajiib ah oo uu sameeyey richard hammond oo u dhashay ingiriiska ahna barnaamij soo saare ayaa qaabkan u dhigan raaldi shidaal ah ayuu dhex dhigay buul yar oo ka samaysan luux sidoo kale silig ayuu dhan kasoo geliyey meel waxyar u jirta buulka of ayaan ku xiray isku joog suuf ah waxaanu dhex istaagay weel ka samaysan cinjir dib ayaanka sheegi doonaa xikmada laga <laughs> leeyahay wiilka cinjirka ka samaysan waxaanu bilaabay muddo daqiiqado ah inuu isku liso labadiisii gacmood waxa uu taatay dhinicii kale ee siliga buulkii yaraana waa uu qarxay dhacdadan waxay na tusaysaa in jirka qofka uu ka dhashay qulqul danab ah kaasoo isagaoo sii dhexmara siliga u gudbay buulkii ka samaysnaa looxa shidaalkuna ka ureeyey buulkii waa uu qarxay tijaabadanina waxa ay sugaysaa in jirka insaanku uu ka kooban yahay qulqulo danab ah iyagoo ay jiraan meelo badan oo u baahan in la dhaqo dhididka iyo boorkuna ay ku badan yihiin ayuu alle ina faray waqtiga weysada dhiqida adimada jirka dhammaadka jirka xikmadda ku jirtaana waxa ay tahay weysadu ayaa tirtirta khulqhulada danabka ah ee ku kaysan jirka insaanka kuwaas oo dhib u geysanayaa dhanka kale ilaahay subxaanah watacaala wuxuu ina farayaa booraysi amintii aynu waano biyo booraysigu waa in xihiir lala sameeyo ciidda iyo wixii lacayn ah sida dhulka iyo dhagaxaanta maxaa <muchayale> yeelay dhulka oo xiriir la sameeya waxa uu tirtirayaa qulqulka danabka ee jirka dhibka u geysanaya sababtii uu ninka udhex istaagay weelkii cinjirka ahaa waxay ahayd si uu ugu dheeraado dhulka waayo dhulku oo u taabtaa waxaay meesha ka saaraysaa qulqulkii danabka ee ka dhashay jirkiisa uu isu xoqay hadda waxaan kaa filayaa inay isbadeshay aragtidaada ku aadan weysada weysadu waa xarun muhiim u ah oo laga helo tamar marka -mar aad dareento caajis daal ama wax qabad la-aan fadlan weysayso inta aanad qaban shaqo kasta oo muhiim ah taasoo u baahan in xoogga la saaro fadlan usii weysayso waqhtiga salaadu yaannu dhawaanbe nabi maxamed nabadgelya naxadiis korkiisa ahaatee wuxuu yidhi ma jiro qof idin ka mid ah oo weysada ku tallax tegaya marku dhammaystanaohanayaa marka uu dhammaystana odhanaya waxa an qirayaa inaannu jirin ilaa xaq lagu caabudo oo aan ale ahayn waa keligii cid wax la wadaagtaa ma jirto maxamedna waa addoonkiisa iyo ergeygiisa hadduu sidaa yidhaahdo wa waxaa loo furayaa siddeed irdood ee jannada wax uuna ka galaeya ka uu doono